bulshada ku dhaqan magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan ayaa siyaabo kale gidisan kaga aragtay dhibtay khilaafka cusub ee soo kala dhaxgalay ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Qeyre iyo waliba sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya professor maxamed shuu usmaan jawaari dadka siyaasadda ku xifaaltamo oo ku dagaalamana ma ahayn waxa ka qeylisiyay nin qabiira oo nin weyn ah oo yacni hadda Soomaali hadda oo yacni waxa waaye aan islaanahay waa nin waaye arag oo wax badan hayn kara waaye gudoomiyaha baarlamaanka Itoobiya ma laga keenay idan muushin waa wadak muushin ma ayda laga keen dalka dib ha la isugu noqdo oo waxaa leeyahay baarlamaanka dib ha isugu noqdo aad aan soo dhaweynaa Sar TV waa telefishinka tooska nolosha ee magaalada Baladweyne aad iyo aad aan u mahadcelinayaa TV wadanka u shaqeeya waaye wax gala midda kale hadda u gudbo anoo ka mid ah shacabka ku nool degmada Baladweyne waxaan leeyahay odaygii gudoomiyaha baarlamaanka xaaladiisa oo mataqaanaa DB Wall soo jeediyey wadanka in laga bixiyo oo tilaabo habsami la qaaday hadii saa kale leeyahay mataqaanaa waxaa laga qaadaa muushira laga keenaa waxaana dunidaaba mataqaanaa micno badan iskale midda kale xukuumadda waxaan leeyahay ninkaan in oday waa qaamuus oo wadanka qaamuus uu yahay waa 73 sano jira markii aan kabacdi ilaahay la xisaabtamaa ma wey mataqaanaa in dowladda ilaahay xisaabtamaa dowladda ilaahay xisaabtamaa waa qalad asigaa ilaahay alla ka cabsi qaan ninkaas nin miskiin oo daacad waay ninkaas waxaan dhihi lahaa aniga barnaamijka ee xukuumadda qaaday fudeydkaas ka dhaafto ha joojiso ninkaas qaamuuskii wadanka waay sharciyadan waay hala dhaafaan dhihi lahaa aniga talaas ay soo jeedin iyo ra'iisul wasaare iskhalaaf ilaa hadda wali aniga war kama hayo mal dhaha idol dhaha wali ma arag waa iskhalaafeen waxaas aan kala duugnaa ma arag laakiin dadka shaaga oo arkay ama meediyaha qaarkood oo la ordaa u dhaha khilaaf ayaa ka jira waa arkay balse laakiin hadda ima muuqdo inuu khilaaf mays ka jira ima muuqdo haddii dhacdo runtii baarlamaanka wuxuu markaas aafayeen u yahay shacabka Cabdishakuur Maxamed Xasan Sub TV Baladweyne.